dhulka wasaaradda ay mas-uulka ka tahay oo dawladda mas-uul uga tahay waa dhulka dhan 450 mitir marka laga soo bilaabo xeebta shiib iyo inaanay bixin karin dhul ay leedahay wasaaraddu wasaaradda kadib ina dhul ay leedahay inaanay bixin karin wixii hore loo bixiyayna waa sharci darro wixii dambe loo bixiyayna waa sharci darro arrimaha dhulka oo beryaha kan ahaa mowduuc kulul oo soconaya arrimaha dhulka annaga wasaarad ahaan waxaanu xusaaran nahay dhul mucayana dhulka mucayankeena waxa weeye 450 mitir oo laga soo bilaabo xeebta halka biyuhu ka soo bilaabmaan 450 mitir waxaa loo xilsaaray wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda loo xilsaaray way xilsaaran tahay ilaa iyo muxuu ahaa kacaankii ilaa maanta sidaasaa lagu shaqeynayay mana aha xamar oo keliya ee waxa weeye dalka oo dhan loo number 5 baa lagu soo saaray oo ku soo baxday haddaba waxaa dhacday muxuu ahaa iminka waxaan xooga saarna waa xamar maadaama xamar hadda uu ka jiro ishaysi badan dhul dawladdu leedahay la qaatay iyo dhul kale baarkay waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo dhulka wasaaradda ay mas-uulka ka tahay oo dawladda mas-uul uga tahay waa dhulka dhan 450 mitir marka laga soo bilaabo xeebta dhulkaas lama bixiyo lamana qaato laakiin waa la hibeeyaa hibadu waxay tahay waxa weeye wax la galay oo heshiis lagu heshiiyey oo danta guud in lagu qabanayo iyo dan gaara inaad ku qabsanaysid labadaba waa loo ogol yahay waxa weeye waa la kireeyaa sharciyan kiraduna waa xadidan tahay sharciba ay ku qeexan tahay marka kirada la kireynayo waxa weeye haddii dhul ganacsi u yahay haddii dhul degaan iyo haddii dhul warshadeed waa kala midsan yihiin waxaana sharci u ah muddo 6 ilaa 1 sano ah gudahood qofku marka guriga laga kareeyo ama dhulka laga kareeyo loo cabiro inuu wuxuu ku qaban lahaa ku qabto haddii warshad keen lahaa iyo haddii uu ganacsi keen lahaa iyo haddii uu muxuu ahaa deegaan ka dhigan lahaa sideedabana sharcigeena innaga waxa weeye 3 sharci baa jira dhulka bixiya waa muxuu ahaa damanyaale maritimo oo ah wasaaraddana iskale iyo damanyaale uu leeyahay wasaaradda howlaha guud iyo munisibaal oo munisibdu leedahay kan waxaa ka mid a xeer number 6 oo 10 November 1981 soo baxay 81 soo baxay 61 soo baxay wuxuu sheegayaa munishiib iyo inaanay bixin karin dhul ay leedahay wasaaraddu wasaaradda kadib ina dhul ay leedahay inaanay bixin karin wixii hore loo bixiyayna waa sharci darro wixii dambe loo bixinayana waa sharci darro waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda hadda dhulka aan ka hadlayo in badan madaxaa degan in badan mas-uuliyiin baa degan ma aha dhul keliya xataa guryihii wasaaraddu lahayd baa dadegayay waxaan codsanayaa marka aan rabaa inaan idhaahdo intaana ku wareejin guddiga muxuu ahaa fadlan u dhiga nuglaada shacab weynuhu ha u dhiga nuglaada wixii annaga waxba in mayno wixii sharci u haysta ama munshiibi ha siiso ama qolo kale ha siisay ha la yimaadeen ha ula yimaadeen guddiga guddigu waa la diiwaan gelinayaa waa la eegayaa waxay haystaan ama waa loo sharciyeen ama waa laga sharciyeen labaatay noqoto guddigan waa khubaro wasaaradda ka tirsan waxaana hogaaminayaa admiraal faarax qare admiraalku muxuu ahaa waa sarreeye ciidanka waxba ka dirsanaa waana taliyihii hore ee ciidanka badda waa nin khabiira waana daraasaadka uu qoray iyo bugaagta uu qorayna waa fara badan yihiin oo ka qoraya arrimaha muxuu ahaa badda iyo xeebaha internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.